كحنا بدأ عصت 24 تي في لبية طبعا كي بيشي تين وري وحكا يرصد بلود وحو عذر كورونا كوكو من جودة هدل كشينها من أجرن حتى هالكيس ولا جهلي حل جسمل كبعسن دل كشينها صدق يا طبعا كي تين وري وحو فيروس كورونا نقد مد عالم يوكو بهاي تلال بدن وحنا كيس لجهلي جبان كوريا دا كونفرادي كدمنا وحو قاري مريكان كا وحي حل جس كدم بينا وحو عذر كورونا نقد مد دلال بدن قارا tirada dadka oo corona virus ku dhacay caalamka oo dhan ayaa waxay hadda saru dhaaftay 1 milyan oo qof hadaba ma jiraan goobo uu san gaarin cudurka corona jawaabta la yaab kale ayaa waxay tahay haa way jiraan meelo uu san gaarin dalalka xubinta ka qaramada midoobay ayaa waxay gaarayaan 193 wadan labadii bisha abril waxa uu cudurkani gaarin oo laga soo sheegay 19 dal sida ay BBC ka soo xigtay Johan Hopkins oo baahisa xogaha cudurka la xiriira qaar ka mid ah khubarada caafimaadka ayaa aaminsan in laga yaabo inay jiraan kiisas aan la shaacin balse waxaa jira dalal oo san weli cudurkani gaarin kuwaas oo intooda badan ah jasiiro ay dad aad u yari booqdaan sidoo kale na qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay inay ka mid yihiin meelaha ugu booqashada yar caalamka meelaha fog waxay macnaheedu tahay hal shay xilli caalamku ku baaqayo in bulshadu ay kala fogaato haddana jasiiradahani waxay horay u ahaayeen kuwa si iskooda uga karantilnaa caalamka intiisa kale jasiiradda Nauru waxay ku taalaa badda Pacific waxay 200 mayl u jirtaa jasiiradda kale ee Banaba qaybo ka mid ah Kiritabi ayaa dhulka uga agdhow halkiis oo laga helay xilligaas meel ka baxsan dalka Shiinaha 13kii Janaayo waxa uu fayraska corona noqday mid caalami ah oo ku baahay dalal badan waxaana kiisas laga helay Japan, Korea da Koonfureed kadibna waxa uu gaaray Mareykanka wixii xilligaas ka dambeeyayna waxa uu cudurka corona noqday mid dalal badan gaara tirada dadka oo corona virus ku dhacay caalamka oo dhan ayaa waxay hadda saru dhaaftay 1 milyan oo qof hadaba ma jiraan goobo uu san gaarin cudurka corona jawaabta la yaab kale ayaa waxay tahay haa way jiraan meelo uu san gaarin dalalka xubinta ka qaramada midoobay ayaa waxay gaarayaan 193 wadan labadii bisha abril waxa uu cudurkani gaarin oo laga soo sheegay 19 dal sida ay BBC ka soo xigtay Johan Hopkins oo baahisa xogaha cudurka la xiriira qaar ka mid ah khubarada caafimaadka ayaa aaminsan in laga yaabo inay jiraan kiisas aan la shaacin balse waxaa jira dalal oo san weli cudurkani gaarin kuwaas oo intooda badan ah jasiiro ay dad aad u yari booqdaan sidoo kale na qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay inay ka mid yihiin meelaha ugu booqashada yar caalamka meelaha fog waxay macnaheedu tahay hal shay xilli caalamku ku baaqayo in bulshadu ay kala fogaato haddana jasiiradahani waxay horay u ahaayeen kuwa si iskooda uga karantilnaa caalamka intiisa kale jasiiradda Nauru waxay ku taalaa badda Pacific waxay 200 mayl u jirtaa jasiiradda kale ee Banaba qaybo ka mid ah Kiritabi ayaa dhulka uga agdhow jasiiradda Nauru ee magaalada u dhow oo duulimaad toos ah ka dhaxeeyo waa Brisbane oo 2500 kaga beegan Koonfurta Galbeed waa dalka labaad ee ugu yar ee ka mid ah qaramada midoobay kadib Monaco oo ay ku nool yihiin ilaa 10,000 qof waana waddanka labaad ee ugu dadka yar kadib Tuvalu sidoo kale waa mid ka mid ah meelaha ugu booqashada yar caalamka inkastoo xogaha qaramada midoobay aysan ka soo muuqanin haddana mid ka mid ah dadka dalxiiska ka shaqeeya ayaa sheegay in dalka sanadkii ay booqdaan 160 qof oo kaliya waa Maxamed Andar تلفيشنك عالمي غيبات دعاستواني فور